dil xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sababay isla xalay dil wadareed kale oo magaaladaasi ka dhacay. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo. Inta la xaqiijiyay 9 qof ayaa dil wadareed lagu geystay duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona sidoo kale falkaas uu dhaawac ka soo gaaray 2 qof oo shacab ah, kuwaasoo la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo halkaasoo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Dadka la dilay oo hal meel lagu wada toogtay ayaa waxa ehelada marxuumiinta ay ii sheegay inay ka shaqaysanayeen magaalada Gaalkacyo, isla markaana qaarkood la qabtay xilli ay ka soo baxeen shaqadooda kuna sii jeedeen guryahooda. Dilka ayaa la sheegayaa inay geysteen maleeshiyaad hubaysan oo ka caraysan dil xalay Gaalkacyo lagu geystay caladhiif oo ka tirsanaa ciidamada nabadsugidda Galmudug xilli uu fadhiyey goob lagu shaahiyo. 9 qof ee dil wadareedka lagu geystay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa maleeshiyaadku hubaysan ay ka dhex qabteen gudaha magaalada Gaalkacyo, iyagoona markii dambe la aaday duleedka magaalada halkaasoo mar qura laga maqlay rasaas xoogan. Shacabka reer Gaalkacyo ayaa aad ugu xumaaday falkaasi, iyagoona si wada jira u dalbaday in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey falka lagu dilay 9 qof oo dhammaantooda ka soo wada jeeda gobollada koonfureed ee dalka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka Galmudug oo ku aadan dil wadareedka xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaca ra-iisul wasaaraha iyo ka xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, waxaanu cambaaraynaynaa aada uga xunahay ficil aan la aqbali karin ah dhacdada ka dhacday dilka lagu laayay dad Soomaaliyeed. Waan waxba galabsan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale dilkii ka horreeyay dad sidaas oo kale shacaba lagu dilay nawaaxiga Dhuusamareeb. Ficiladaas ayaanu runtii dowlad ahaan aada iyo aada uga xunnahay oo cambaaraynayna. Waa ficilo runtii kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee muddada badan dhibaataysna. Waa ficilo aan sharci Islaam aan ku banaanayn iyo sharciga bini aadanka uu ku dhaqmo wada nool aanu ku dhaqmayn oo kala geynaya shacabka Soomaaliyeed walaalaha ah, isla markaana qof Soomaaliya oo dalkiisii ku nool oo waxba galabsan baarisna marin dhiiggiisa lagu daadiyey oo lagu dilay. Waxaanu ballan qaadaynaa dowlad ahaan annagoo kaashanayna hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, annagoo kaashanayna oday dhaqameedyada, annagoo kaashanayna culimada dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed in ficilkaas lagu sameeyo baaris laxaad leh oo dadkii ka dambeeyey ficiladaas laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo cadaaladda la horgeyn doono. Waxaanu tacsi u diraynaa qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii dadkii ay ka dhinteen dadkaas la laayay. Sidoo kalena waxaanu ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay ka dheeraadaan dadka Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ku dhawaada nabadgelyo darro iyo dil iyo dhibaato ku soo noola, halkii ay ka ilbixi lahaayeen in hadda ay ficiladaas oo kale ay dhacaan wax aad iyo aad looga naxo weeye. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay arrintaa mas-uuliyad iska saaraan. Dadka waxgaradka ah iyo madaxda joogta deegaanada ficiladu ka dhaceen inay uga hormaraan dowladda dhexe oo tallaabooyin qaadaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan in dowladda Soomaaliyeed loo daayo in ay hor keento cadaaladda oo xanuunkii ay marsiiyeen qof aan waxgalabsan la marsiiyo dadkii dilalkii kala duwanaa ee kala horreeyey geystay. Ayaanu ugu baaqaynaa waxaanu ugu ballan qaadaynaa sida ugu dhaqsaha badan in dowladda Soomaaliyeed kiisaskaas u baari doonto. Oo mahadsantid. Baaritaano dad lagu soo qabqabtay ayaa xalay laga sameeyay xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir, sidoo warkan ku faahfaahinaya Yunis Duran Cali. Askar ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa xalay waxay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa wuxuu si gaar ah uga dhacay xaafada Raadeerka ee degmadaasi iyo xaafado kale, waxaana inta badan askartu u baarayeen guriguri. Ciidamada ayaa guriguri u gelaya guryaha ku yaalla xaafada Raadeerka ee degmadaasi. Inta uu socday howlgalkan ayayna ciidamadu waxay ku soo qabteen dad u badnaa dhalinyaro. Sidoo kale inta uu socday howlgalku waxay ciidamada ku soo qabtay waxay xireen wadooyinka soo gala xaafada Raadeerka ee degmadaasi. Saraakiishii
saraakiishii howlgalkaasi horkicisay ayuu u sheegay in dhalinyaradii la soo qabtay inay kala shaqeeyeen amaanka degmada waxayna sheegeen in lagu wargeliyay ciidamada inay jiraan dad falal ammaan darro ka sameeya gudaha degmadaasi inta badan ciidamada ayaa sii daayay dadkii ay howlgalka ku soo qabteen iyagoo sidoo kale lagu warramayo in dadka qaar ay tuhmayeen ciidamada ay soo kaxaysteen maalmihii u dambeeyey waxaa kordhay howlgallada askar ka tirsan booliska soomaaliya ay ka sameynayaan inta badan xaafadaha magaalada muqdisho mahadsaned yonis kulan ay magaalada muqdisho ku yeesheen guddi uu ra-iisul wasaare qeyre u magacaabay qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda ayaa waxay ka soo saareen fariin adag oo loo diray safaaradaha soomaaliya ee caalamka guddiga ayaa waxay sheegeen in safaaradaha soomaalida ee waddamada caalamku ay ku leeyihiin la faro in ay iyaguna qabtaan munaasabado lagu xusayo maalmaha xorriyadda ee 26-ka juun iyo 1-da luuliyo iyadoona uu sidaasi warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta maxamed cabdixayir maareeye oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay goobaha ganacsi ee magaalada wajeer ee gobolka waqooyi bari dalka kenya ayaa lagu soo warramayaa in ku dhowaad 50 cisho ay xiran yihiin siduu warkan inoogu soo diray maslax abuukar xaaji wax ka badan 40 maalmood ayaa ka soo wareegatay markii ismaamulka wajeer gabi ahaanba ay joojiyeen in maqaaxiyadaha ku yaala ismaamulkaasi ay shaqeeyaan kadib markii kiisas ku saabsan cudurka daacun caloolaha laga helay deegaano ka tirsan ismaamulka wajeer hase ahaatee ganacsatada iska leh maqaaxiyadaha laga cunteeyo ayaa waxa ay filayeen in bisha ramadaan kadib caadi ganacsigooda uu ku soo laaban karo iyadoona ganacsatada yaryar ee maqaaxiyadaha yaryar ku shita gudaha ismaamulka wajeer ay sheegeen in maamulkaasi aan wanaagsaneyn uu ula dhaqmay iyagoo si gaara farta ugu fiiqay in ganacsatada leh maqaaxiyadaha waaweyn loo ogolaaday in shaqooyinkooda ay si aanba qaadaan halka iyagu ay sheegeen in ilaa amar dambe lagu amray in wax ganacsi ah aysan ka samayn karin maqaaxiyadahooda dhiga dhexdeeda has qashanka tuban yahay laga qaadaynin wax ka qaaday ay jirin hiltowda ay leeyihiin kaloora aa jira kaloora aas jirin magacii waa bishaaro oo stage griftu maqaayad ku leh maqaayadihii yaryarka oo mabaatiyaalka way xiran yihiin maqaayadihii waaweynaay oo dhagaxa way furan yihiin caafimaadka waxaan ka rabaa inay maqaayadaha kala nooc yihiin inay isku nooc yihiin in cunto laga karayo in kala cunto laga karayo inay nadaafad naga dheereeyaan ana waan garan waaye waxaan maqaayad ku leh stage grifto anay mosaigos meelaan ka shaqaynaa shaqo kale ma haysana ilmo yarna waan haysanaa secondar way ku jiraan primar way ku jiraan kira waana lagu leeyahay maqaayad saaka markay imaadeen waxay dhahen maqaayadda xera sababtuna xer nool dhaana ma garanayna rafad waa nadaamine wax walbana waan hagaajine wax naga dhimi malaha waraaqa caafimaadka waan haysana laakiin dan kale inoo leeyihin sidaan u aragna saake waxaa la xiray bisha soon markii la xiraayo way fiyoobad magaalada cudur ma jirin magaalada iyadoo xiran oo magaaladii ay xiriyeen cudurkaasgali waxaa la yidhi maqaayadanba la furaa ma leh maqaayada annaga 2 bilood ay xiriyiin waxaa nagu socdo kira nagu socdo dadaa 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 ayaa lagu leeyahy muxuu ku bixiyana ma yaqaan ilmihii akhrisa ay ku jiraan waxay ku jiraan secondary jaamacaday ku jiraan primary ay ku jiraan waayeelaa jira caruuraa jira wax walbaa jira waxaa la yidhi hotel la furaa malah wax kale oon ku noolnahayna malah kumanaan ruuxo oo u dhashay venezuela ayaa u degdegaya in ay galaan xuduudda beru xilli uu dalkaasi doonayo in uu soo rogo sharci adag oo dhinaca socdaalka ah dad badan oo 10 xuduudda ayaa maanta oo sabti ah waxa ay u baahan doonaan in ay haystaan baasaboor sax ah ama dalku gal si ay u galaan beru sharciga cusub ee dadku ay ka cararayaan ayaa xuduudda ka dhaqangelinaya talaabooyin adag si loo joojiyo dadka ka soo cararaya dhaqaale xumada venezuela dad gaaraya ilaa iyo 4 milyan oo qof ayaa ka cararay venezuela tan iyo sanadkii 2015 sida ay sheegtay qaramada midoobey waddanka waxaa la degay dhaqaale xumo keentay shaqo la'aan iyo gaabis ku yimid raashinka iyo dawada kumanaan qof ayaana u baahan gargaar bini'aadannimo 7 milyan oo ka soo jeeda dalka koonfurta suudaan ayaa lagu soo waramayaa in ay wajahayaan gaajo daran sida lagu sheegay warbixin cusub oo dowladda iyo hay-adaha qaramada midoobaba ay soo saareen digniintani oo lasoo saaray jimcihii ayaa waxa ay imaanaysaa 9 bilood kadib markii ay heshiis nabadeed gaareen dhinacyadii ay u dhexaysay colaadda suudaan
warbixintan ayaa waxay sheegaysaa in dadka ku dhow 2 milyan oo ruux ay xaalad daran ay ku sugan yihiin laakiin lama sheegin hadii ay macluul suuragal tahay in ay jirto. Roobkii ayaa daahay, taasina waxay keentay in dadku ay waayaan dalagii ay filayeen, sidaa darteedna dowladda iyo hay'adaha qaramada midoobay waxa ay codsadeen in taageero loo fidiyo dadka baahan ee Koonfurta Suudaan.